Maayir ku xigeenka degmada Burco iyo xilibaana ka tirsan golaha deegaanka degmada oo kormeer ku tagay garoonka kubadda cagta magaalada Burco oo xilligan dayacan iyagoona warbaahinta kula hadlay garoonkaasi LMC ee magaalada Burco ayaa waxay ku baaqeen in laga qayb qaato dib u dhiska garoonkani si gaarana waxay ula hadleen ganacsato ay sheegeen inay qaateen roogii cagaarnaa ee garoonku lahaa waxay sidoo kale ka hadleen kawaanka weyn ee magaalada Burco oo shirkadda Dayb ay gacanta ku hayso roogii garoonka kubadda cagta loo soo iibiyey cidii haysata waxay ku haysataa khalad eeb waxaan ahayna ka dhexlimaysiiyo farxumo waxaan la cidii rooga haysaa roogii ku soo wareejiyey dowladda qurbajoogo waxaan la qurbajoogo deebay meesha ku faantaan waa Burco reer Burco hadda tii degalkeena waa ka wixii ka qaban lahayd iyo walay waad inta la dowladda hoose wixii kaga hadana wadiyar barno waa qabanayna insha Allah billahi ta'ala madaxweyne kawaankii Burco xoolaha lagu qali jiray ee faw noo sameysay maliyuun iyo barka dooran la geliyey dad baa qaatay waxaa qaatay dad aan si fashir ayay ku qaadan waxaa qaatay oo qayb ka mid ah haysta qaar dowladdaada ka mid ah hadda wasiirada abuurtay qaar ka mid ah haysta oo furayaashii meeshaas lahayd iyo dhugmadkay lahayd sidii baan u haynaa qufulladii waa la jabiyey dhugmadii allah iyo dhugmadkiisa inay wafaa nagu wareejisay ma jirto baarlamaanku wuxuu soo jeediyey koobitoon laga dhigo mooshi koobitoon laga dhigo daana waxaan arkaa rabshad cusbada ka lagu abuuraya tahay buuqaasna waa buuqna bixin lagu abuuraya marka goleyaasha deegaanka soo wada qabsadaan ay soo madax iskuda dhigaan ee bixin baa u tagaysa arrintaas waxaan leeyahay baarlamaanku isagoo sii tegaya yaan xumaan ka tegin yaan fowdo ka tegin ka dambeeya yimaadana koobay toban baa fadhiisanaya subax walba koobay toban waa imaayaan koobay toban baa diyaara subax walba waa sanaya koobay tobankaas afar iyo toban kaatil laqaato waan sanayni halka baasha la dhigo ma aqbalayno sina u suurto geli maysa in garoomadii reer Togdhe ee Soomaaliland uu gogolaanadaan kii Burcan uu ka maqan yahay roogi waxaan u sheegnaa cidii bahalka haysay inay degdeg u keento ku soo wareejiso dowladda hoose waxaan u sheegnaa dhalinyarada reer Burco iyo isbeerta reer Burco inaan arrintaa degdeg wax uga qabanayno wixii nagaga aadanaa saaka diyaar garowgii iyo nadaafadiisii iyo insha allahu tacaala wixii dayactir u leeyahayna waa ka qabanayna waxyaaba fara badan oo dayacan baa u yaala golaha baarlamaanka muddada sanadka ay u hadhay oo ka muhiimsan barnaamijkan ha qabtaan baan leenahay wixii u yaala ee kale ee xeerar cusub ee la sii daynayo iyo wixii hore socda dib u socod uma baahnayn waxaan u baahanahay sanadka hadhay labadeenu goloba inaynu hore u socnaa baynu u baahanahay arrintan waxaan leenahay ha laga daayo mashquulka dowladda cusub iyo golayaasha deegaanka labadaba kaarbadkii garoonka roogii garoonka niman dhalinyaro oo ayaa qaatay kontraak ku qaatay oo lacagtii garoonka ku qaatay kontraak dhigaan waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan ila dowlad baynahay shacab ma nihine waa in gacanta dowladda hoose loo soo geliyaa ama bara saabka lagu wareejiya ama dowladda hoose lagu soo wareejiya shirkadda Dayb waxay nimankaasi noola yimaadeen xoolaha inay u dhoofinayaan dibadda xoolaha inay dibadda u dhoofinayaan oo faa'iido kasoo gelayso oo shaqo abuur ay samaynayaan may dhicintii xoolihii bannaanka lagu qalaa meel dhexay ku baabaaday magaaladii oo xoolo bannaanka lagu qalaa iyagiina way ku dhagan yihiin meeshii degdegta madaxweyne ay ku hayaan annana waxaan filaynaa heshiis baan haysanaa mas-uulkanahay qof walbana uu garanayaa xeeradii marka la yiraahdo inay dowladda hoose ay maaragtay ay xukunto hoos imanayso Mahad Cali Goodir Star TV Burco